dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa haatan ka socda deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka uu horkacayo taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad Kornel Faarax Cali Waasuga Farax Kuushin oo u amabaxay deegaanka Maxaas isla markaana ku sii jeeday deegaanka Buulaburte ayaa inta u dhexeysa ciidanka Al-Shabaab ay u galeen halkaas oo dagaalka qarxay. Dagaalkan oo bilowday gelinkii dambe maanta ayaa weli socda, waxaana goor dhowaan qadka taleefanka kula xiriiray askari ka tirsan ciidamadaasi, kaasi oo ii sheegay inuu haatan ciidanka uuna isaysanin isla markaana jaqaha ay ku kala firdhoodeen. Warar kaloo haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda la kala wareegay gaadiidada dagaalka, kaasi oo loo yaqaano Ural, halka wararka kalena ay sheegayaan in gaadiidkaasi goobta uu yeelaba lagu gubay. Sharif Cabdi Maxamed, Star TV, Beledweyne.